mas-uuliyiinta deegaanka Wajaale ayaa si rasmi ah waxay u dahfureen imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee deegaankaas. Qadar Dhaylo ayaa warkan soo diray. Guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland uu maanta si rasmi uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasallada afraad iyo sideedaad ayaa maanta magaalo ganacsiyeedka degmada Togo Jaale waxay ka mid ahayd meelaha sida rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasallada afraad iyo sideedaad. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka warbixiyey kana hadlay ahmiyadda uu leeyahay imtixaankan, isla markaasina dardaaran dheer u jeediyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Togo Jaale, mid ka mid ah superfeysaradii waday imtixaanka, taliyaha saldhigga degmada Togo Jaale iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togo Jaale, mas-uuliyiintan ayaa kula dardaarmay ardayda inay iska ilaaliyaan qishka iyo muubilada oo ka madnuuca imtixaanka. Waxaana yidhaahdeen imtixaanka ka qayb qaadanaya inuu si degan usoo galo oo imtixaankiisa usoo diyaar garoobo 7 marka subaxnimo 30 daqiiqo ka hor xilliga imtixaanka la gelayo. Waxyaabaha kale iyadana muhiimka waxaa ka mid ah inaanu ka arkaa aqoonsiga uu ku galay imtixaanka aanu marnaba ka imanin ilaa iyo kii ka lumo oo isagu dalkaasi shil ku dhacay mooyaane. Waxaa kaloo nu sheegnaa uniformka iyo dresska oo aanu shalay ma sheegnan, iyadana waa in la soo xidho. Inaynu galno imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa halkan jooga ardaydii fasallada afraad iyo fasallada sideedaad, sidoo kale waxaa halkan nala jooga mas-uuliyiintii degmada Togo Jaale, sidoo kale halkan waxay nala joogaan mas-uuliyiintii imtixaanka superfaysaradii ka mas-uulka ahaa, sidoo kale halkan waxaa jooga macalimiintii ilaaliyaasha ahaa, sidoo kale halkan waxaa jooga dhalinyartii shaqo qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo biiriyey dalka. Imtixaanka shahaadiga dugsiyada dhexe, hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta si rasmi ah guud ahaan dalka uga bilaabmay, gaar ahaan degmada Togo Jaale ee joognada maanta ka bilaabmaya, waxaan halkan si gaara uga salaamayaa dhalinyarada ardayda ah ee rag iyo dumarba leh ee sida kalsoonida leh ugu soo diyaar garowday imtixaanka gelistiisa. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa isuduwaha degmada, macalimiinta degmada oo iyaguna ah kuwii tacabka imtixaanka si wanaagsan buu loogu socdaa. Maanta saaka imtixaanku si wanaagsan buu inoogu bilaabmay. Waxa weeye nabadgelyaduna aad bay wanaagsan tahay. Kadib markaa waxa weeye inaga waxun baynu annaga aanu qaabilsannahay oo aanu annagu ilaalinayna u nabadgelyada. Geesta kale waxay iyaguna ka dareen celiyay imtixaankan ay maanta u fadhiisteen qaar ka mid a ardayda iyagu galay imtixaanka shahaadiga ee fasallada afraad iyo sideedaad ee degmada Togo Jaale. Imtixaanku waxa u dhacay qaab wanaagsan, si fiican baa loo ilaalinayay, si fiican baa loo galay. Sidoo kale imtixaankuna wax adag maayo, isku dhigeela waxa la yahay iid caalimiin tugaale oo ka socda dugsiga sare ee laanta Togo Jaale, Kaamil Ciise. Alxamdulilah, maanta waxaa noo bilaabay imtixaankii shahaadiga ah ee fonfoorka. Magacayga ah Amiyaashi Daahiro, socod dugsiga Albaraka. Imtixaankuna nagu soo dhamaaday si caadiya oo faraxsannahay. Imtixaankuna u jilicsanaa. Magacaygu waxa weeyaan Xamdulxan Xaashi oo ka tirsan ardayda dhigata iskuulka Kaamil Ciise Secondary-giisa. Waxaa maanta noo bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa, alxamdulilah si wacan buu noogu dhamaaday. Inkastuu bilow yahay maanta, waxaan galnay xiisadii tarbiyadii maasha dugsiga hoose dhexe Xasan Xawiikiin. Maanta imtixaanku inkastoo ilaalada adkaayeen, haddana si walaal farxad leh noogu soo dhamaaday. Waa dugsiga Xasan Xawiikiin degmada Togo Jaale. Khadar Cabdi Cabdullahi, Telefishinka Caalamiga Soomaali News TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Togo Jaale.